boodkii hore boodka cusub ee qurbajoogta ardayda intoo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Anoo ah guddoomiyaha tacliinta sare ee gobolka Sanaag, gaar ahaan afar jaamacadood, saddexdan halkeel ku yaalla iyo tan ku taalla magaalada Baran. Ugu horeyn, waxqabadkii laga sheekeeyey oo ay soo qabteen boodkii hore aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waayo meel bay soo gaadhsiiyeen jaamacadda macnaha. ay sameeyaan fundraising waxaa laga dhawaajiyay halkan qaababka ay isu heli karaan ama ayna culays ku noqon karto. Waxay sameyn karaan qaybtan teknolojiyada la yiraahdo groupiska inay ku wada xiriiraan oo ay sameystaan. Waxa kale oo muhiima siyaabaha lagu sameyn karo ilaha dhaqaale ardayda sekondariyada ka soo baxaysa waa 50-50, inaa heshid waa 50% intee ku soo geli karta. Maxaase wax lagu heli karaa? Waxa weeye iyada oo la sameeyo komboono magaalada gudaheeda ah oo ay dadku samaystaan, tusaale ahaan kulliyad walba ay samaysato qayb a diploma, sida marka magaalooyinka waaweyn tagtid jaamacaadku ay sameeyaan. Waxay ku talagelaysaa kulliyad walba intee arday ayaa kaasoo gelaya qaybta diploomka oo ay leedahay kulliyaddaas ay kabid leedahay, intee arday baa lagu xisaabtamaya. Laakiinse ardayda oo dhan sekondariyaasha waxaa laga yaabaa in kulliyadda education marka la furayo in shan arday soo xaadirto, dabadeedna sidaa ay ku caajisaan macalimiintii. Laakiinse haddii ay jirto qayb diploma oo 30 qof halkii marka soo baxayso, jaamacaddii waxay yeelaysaa kab wanaagsan. Dhinacaas waa dhinac. Dhinaca kale, maamulka cusub oo boodka ah ilaa 12 sano ayaan jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ka shaqeynayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan nidaamka lagu bedelo waxaa ka mid ah 4 year walba waxay sameeyaan boodku dal iyo dibadba isaga sameeyaan. ay arrintaa ka faa'iidaystaan. Waxa kaloo muhiim ah, tartan baa la gelayaa. Waxaa jira jaamacaadka waxyaabaha kor u soo qaada in la sameeyo weekly, in markii weekiiba mar la sameeyo ama waxa weeye sanadkiiba hal mar la sameeyo isbuuc ah jaamacadda dib loo fiiriyo oo horumarka bal hadda inay kor u kacdo iyo in wax isbedeleen iyo tartan kulliyaadka dhexdooda dad badan oo arday aba goortaa meesha ka soo qayb gelaya. Waxay arkayaan sida wax u soconayaan, waxay arkayaan haddii allaba kuu roon yahay soo jiidashaa dhacaysa meesha. Waxaa dhacaysa in badan magaalooyinka ka sheekeynayseen in dib looga waabto oo ardaydii ay halkaas ay aragto meesha tan waxa ka soconaya iyo isbedelka iyo marka. Insha allahu tacaala, qoladan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa boodka cusub oo la doortay inay waayo aragnimo fara badan ay ka faa'iidaystaan meesha ay dhaqaajiyaana. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, waa la shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.